Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dir ayaa sheegay in marka laga baxo bisha Ramadaan xanuunki shubanku kor u kici karo maadaama uu yiri la furayo hudheelada iyo meelaha la isugu yimaado waxaanu isuduwuhu sheegay in laga digtoonaado xanuunkan shubanka madaxa ambalaasyada Cabdifataax Faarax Maxamed ayaa bulshada u soo jeediyay in baabuurta ambalaasyada loo fudaydiyo sida ay soo guri lahaayeen dadku shubanku soo ritay ciidii baa la galay waa waqtigii la furayo hudheelada waa waqtigii dadku isu yimaarayeen ciid al-fitrigii weeyaan marka dadku isu soo ururayaan meel wax lagu cunaya cuntadii ayaa aad u badanaysa oo ay Ramadaan si sidoo kale ma ahayn marka maadaama ay iminka suuqyada furan yihiin cuntadii la wada cunayo dadku meel isugu imanayaan waxa loo baahan yahay in taxadir badan la sameeyo waayo shuban biyoodka aad iyo aad ayuu wali inoogu jiraa aan mu dhamaanin dagaalkii weyn ku jirnaa dagaalkan kaga guuleysan mayno ilaa iyo intaynu nadaafadda ilaalinayno aan saas u baan uga adkaan karnaa inagoo nadaafadda ilaalinaa sidaa daraadeed dadka waxaa la farayaa inay yareystaan dadka badan ee hadii jeer meesha isugu imanaya meesha wax ka wada cunaya makhaayadaha la yareysto dadka makhaayadaha dhihi waa inay nadiifiyaan oo saabuun iyo biyo kulul iyo biyo ordaya ay ku meelaan weelka oo intay weelka geliyaan meeshii oo biyaha dhex geliyaan aanay ka soo saarin biyuhuna waa inay kululaadaan oo biyo kulul la geliyo dadka waxaa la doonayaa inay ilaaliyaan farxalka wax waliba xanuunkana wuxuu ku xidhan yahay waa gacanteenna iyo afkeenna waxa weeyaan gacanta haddii ay iska leedahay oo aad cuntadii doodno ku cunto waxaa dhacaysaa inaad xanuunkii isku rido adigu marka waxaa loo baahan yahay guryaha inaa aad iyo aad markastaba la farxasho farxalka la ogaado waxaa la doonayaa khudradda iyo sambuusaha iyo waxyaabaha lamidka oo kaleeto in la ilaaliyo khaasatan khudradda weyn la meydhaa noocay doontaba ha noqoto intaan la cunin weyn la meydhaa dadku markay kasoo baxaan suuliyaasha weynay farxashaan had iyo jeer oo saabuunku farxashaan waxaa loo baahan yahay handaraabyada iyo dhulka la furay suuliyada handaraabyadiisa iyo dhulka gacantu taabanaysa marka suuliga laga soo baxayo inaad jaafeer lagu shubo had iyo jeer si joogta ah suuliyaasha jaafeerku in aad iyo aad loogu shubo waxa weeyaan weyn la nadiifiyo guriga waxaan fariin uga dirayaa dhammaan dadka reer Burco in ay ka hawlgalaan ka diyaar garoobaan maadaama iidii soo gelayso intii hore Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoogu gargaaray Ramadaanta ay ahayd balse hadda cuntadii baa bilaabmaysa oo bulshadii bay saddex gelaysaa taasina waxay keenaysaa saameyn gaar ahaan dadka ambalaaniska sida beeshinada ay sidaan dhibaata ku haysata magaaladii Burco waxaan halkan fariin adag uga dirayaa dadweynaha reer Burco ee gaadiid leeda ah in ay gaadiidka u baneeyaan wadada oo ay gaadiidka wadada aanay ku xidhin sidoo kale dadweynaha reer Burco waxaan u sheegayaa buufimada la buufiyo guryahu in ay tahay bilaash ambalaaniska dadka lagu soo qaada inay tahay bilaash goobta lagu duwinay dadku inay tahay bilaash cidnaba yaana iska dhaadhicinin bilaash ma aha sidaad ogtiin telefoonka la soo xuudhaysan waa 7164 kaasi oo ah emergency 24 saacba idiin diyaara dad u tababaran heegan idiin ah haddaba buufinta ku dadaal mahad cali goodir star tv burco